dhismo ee masaajidka carabta ee magaalada Baydhabo oo ay ku kooban yihiin culimada diin iyo ganacsato iyo qaybo shul duban ee bulshada iyo waliba shir jiraayd iyo geeko oo wadana guda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeydirka maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo waliba ay ku hadalana hadda meel iyo maraayta dhismo masaajidka carabta ee magaalada Baydhabo gudoomiyaha dhismo ee masaajidka carabta ee magaalada Baydhabo Sheikh Maxamuud Abdul Bari iyo masuuliyiin ku tirsan dhismo masaajidka carabta ee magaalada Baydhabo iyo waliba ay ku baaqana inta qayb weyn loo ku qaada dhismo masaajidka carabta Sheikh Ibrahim Ali iyo Sheikh Abdul Qadir Adeena iyo waliba kumidayna masuuliyiinta gasareeyada gudiga dhismo masaajidka carabta iyo waliba ay ku baaqana inta kaalin weyn loo ku qaada sideedan dhisay masaajidka carabta oo in muddo ku burbursanay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeydirka maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo waanan ka baaqay intii muslimiinta meelba dunida caalamka ku roogan gaalan wiig qaadan dhisowka masaajidka carabta ee magaalada Baydhabo meeshii ugu fiican oo in xoolo laga bixiyo xoog laga bixiyo fikir iyo dadaal dheerada laga bixiyo muslimiinta hadda meel ay joogan ba masaajidada hadii loo kaco loo gurmado waa la dhisaa oo waa muuqdaan meel badan hadda ka socota qaban qaaba masjid masjidkan insha Allah wuxuu kamid yahay meelaha ugu muhiimsan magaalada Baydhabo in insha Allah masjidkeeda la waasaciyo oo la dhiso dasaas darteedii waxaan leenahay muslimiinta meel ay joogan masjidkan loo soo gurmado dibid iyo dalka inta joogan ba ana xooladoodu ay ka baxsadaan Ilaahay ay ugu dhawaadaan ay arkaan waxa la wixii khair ah oo masjidka markay la dhiso oo ku dambeyn doono salaadiba lagu tukun cilmiga lagu baran quraanka lagu akhriin i'tikaaf ba laga sameeyeen waxa la wixii cibaado ah oo Ilaahay loogu dhawaan laha makaankeeda masjidka ah lidaalika nabigeena xuli xalay salaatu salaam ahabbul bilaadi ila allahi masajiduha wa abghadul bilaadi ila allahi aswaaquha meelaha Ilaahay ugu jecel amaakinta waa meesha masjidka ah oo Ilaahay lagu caabudo laana cibaadada Ilaahay anwaaca ah ayaa madinada Baydhabo oo ka weyn ama suuq ama meelo oo ganacsiga ka dhow in masjidkaas gacan weyn siidaan ganacsiga shaqaalada lan la arkaba ka xisaab qaadada ara xisaabti aakhara ya an haan kiridi akaunki aakhara ya an tuun kiridi mus ara waalidkay walan ka dara laakiin usii jeeri walan ka dara us naftiisna wal ka darsada aqal shay lan la arkaa ka xisaabtama meel lanka ku tukuto lama lanka tukuto toban lanka tukuto lamba lanka basada miya anka khair badan waa sadaqa jaariya marka may fadaana insha Allahu holas la balaawi balaawti masjidki aathaartiis iyo meeli oo la toosifadi tootintiis wal balaawi dhabarka gadaal ee wal dumi barxadi haydi marka may fadaana insha Allah masjidka aad lahan gurmado sidii caada siin haydi oo tusaaladii geeka masjidki weyn oo Baydhabo hadaba saddex door ay ka dhisan saas oo kale oo kasi badan baahida antaas ayaa gaarsiisan marka waxaan leeyahay insha Allah ku soo dhawaada fursadaas ma isheeganay dadkii ahlo Baydhabo haay dal idibid meel buluugan horta ko iyo walaan sheegay anay ku faa'iidoysadaan la ngala sheegay ban saayid kaas geey koro la barbaqay la barbaqamay dhismo jeey wala ka darsanay madin su koy ka boor yala sheegay reer Baydhabo um boorteen hodo lanki imal leh hobol fayl moodan hodo kurboode hatta janiski in fursadii oo qaaliga haya haysana lamba walay suyuwaadu fattaqullaah mastada'tu halka darsaday may kala tan eelaamkaas in sheegay muslimiinta kala buuxsaniinta kala dal iyo dibta roogan in masaajidkan ay ku la qayb qaadaba loona in sheegana insha Allah alay marka maalkana muknus qaamaha wali li dibiga ma faqtu min shay fa way khulif ilaahi ba khalifki in balan qaaday balan qaad ilaahi wal kuwiina ma leh hadii maalki ki kunus qaaban oo hatana la kaari janaada beed la kin dhaseen la kaari badan Allahu lahu baytan fil janna hadeed ka tala sheegay waay oo balan qaad ana hayso tu maalki in kunus qaadana bay fursad lololun adduun malka waarayo ilaahi abaal marin janna fil firdaws an ku weelo ilaahi ku tabo gadoon insha Allahu ta'ala ya hatan ku rajayana way rajayana maalintii in dhamaad in xafartan oo kale qaban hadii ilaahi yar ilaahi na jeersiye way balanqnin ee tan hadii una ka balanqni la ku bilaa wa saacadun akawngiida ya furun ee ibiziida furun ee dhabiida ya furun meel kasto linka tala gal lacag in ilaahi dhiko furun hadii ilaahi yar shaqadii aan bilaawti shaqada geeka saninka bilaawti insha Allahu ta'ala idaqala arurintii way lana nan walba ka tala galoy
ساعدون لكم بالله ودقالي وسكجر صدف هذه إلى لكم بالله وجيك إلى ما أنتم كنا ماذا مساجد تجي إلى هير هذا مساجد كعربتا يا ولي بس هم ديا مساجد ده أنكوين جودهان كونفروت سوماليا ولي ناوس لسنا يكود بعد بقول إلى بعد سنة مسلا سالا محمد مسلا راجي وربعين دولة كونفروت قلب ده سوماليا بيدا